waxa socda dadaalo looga hortagayo cudurkan safmareenka ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana marba marka ka dambeeyso waxay soo sheegtaa kiisas hor leh oo la xiriira cudurkan dadka qaba. Iyadoona dawladda federaalka Soomaaliya ay mar walba wado dadaal ah sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu wacyigelin lahayd qaabka cudurkan ka hortagga xoogan ay ugu sameyn lahaayeen. waxaan idinkala soo hadlayaa xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa halkan ku xiran kumanaan maxaabiis ah, hase yeeshee waxaa la xadiday dadkii soo booqan jiray, taas oo mas-uuliyiintu ay ku micneeyeen in ay ka hortagayaan cudurkan safmareenka ah. Gudaha xabsiga waxaa laga hirgeliyey qalabyo caafimaad oo looga hortagayo cudurkan, iyadoona lagu diyaariyey caagado biyo ku shuban, isla markaana dadku ay faraha isaga dhaqayaan si cudurkaasi looga hortago, maadaama ay sheegeen in cudurku yahay dilaa, isla markaana ay la jiifaan dad la xanuunsanaya cudurkan coronaviruska. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay diyaariyeen goobo kale oo hor leh oo lagu karantiilayo dadka qaba COVID-19. Gaashaan la sare Aadan Xuseen Kulmiye, taliyaha xabsiga dhexe, xamar ayaan hor dhigay su'aalaha qaabka ay ugu taxadireen cudurkan safmareenka ee COVID-19. cudurkan dilaaga oo caalamka harqiyey ama caalamka maray waxaan uga hortagnay si wanaagsan, uga hortagnay oo indhihiinu ay macallin u yihiin. Cid walba oo xabsiga imaanaysa waa la baaraa, xagga ciidanka ahaato, xagga dadweyne soo booqda ha ahaato, booqashadii xabsiguna waaba xiranta. maadaama maxaabiista ku jirto halkan ay yihiin kuwa meel ku xiran, haddana taliyaha waxa uu sheegay in mar walba ay dhowraan sidii dadkaasi ay u kala badbaadin lahaayeen, sidoo kalena waxaa la siiyey, buu yiri, galoofisi iyo maasku ah maryaha afka lagu xirto. qalabkii nadaafadda oo sida saabuunaha loogu talagalay inay ku dhaqdo qof kastaana way haystaan, noocay rabtaa ahaatee. Banaankana waad aragteen oo qofkii banaanka yimaad oo matalan leyta u soo baxa, qalabkaad aragteen oo ku mayranaya xagga nadaafadda, kuwa ku jiraana qalabkaasay isticmaalaan. wixii kale oo sida aqalabka aad sheegtay oo sanka lagu xiranayo ama gafur lagu xiranayana waa la siiyey. marka la gaaro bixinta masiinta cunooyinka, korneelku waxa uu sheegay in la kala fogeeyo maadaama cudurkan uu yahay mid si fudud ku faafa. cuntada marka la siinayo waa la kala fogeeyaa, safka maraa la keenaa, safka laftiisa la sii kala fogeeyaa, safka laftiisa waa la sii kala fogeeyaa. gargaarka xabsigu wuxuu leeyahay laan caafimaad ayuu leeyahay oo joogta oo 24 heegan ku jirta, si qofkii qandaqabatan ay kaniini ama u siido ama ay u durto ama wixii marba loo baahiyo oo ka hortaga si loo siiyo. maya ma jiraan ilaa hadda, waa cudurkaas ilaahay nooma keenin, cidnana lama aanan wadeegin. meesha kaamkan hadda aan joogno ama taliya xabsiga dhexana kama uusan dhicin. walow calaamadaha cudurkan lagu garto uu yahay calaamado kala gedisan, haddana waxaa jirta in si dadban uu qofku ugu dhaco. waxaa lagula jiraa la dagaalan xoogan si dalka looga sifeeyo loona badbaadiyo dadka caafimaadkooda. qudhooda waxaa la faraa inay taxadir xoogan muujiyaan. xabsiga dhexe xamar waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xoogan, waxaana halkan lagu diyaariyey dhaqaatiir caafimaad si badqabkooda caafimaad ay ula socdaan maxabiista ku jirta xabsiga iyo dadka ku dhaqan halkan kana howlgala. lana xadiday dadkii booqashada u imaan jiray. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishanka Shabeelle, xabsiga dhexe xamar, magaalada caasimadda ah Muqdisho.